allahu naxariista ayaan leenahay maxamed ciise koona waynaa ilaahay raajicun halkan oo ah qabuuro ku yaalla isbitaalka xoogga ee magaalada muqdisho waxaa lagu aasay maxamed ciise koona oo ka mid ahaa wariyasha soomaaliyeed isla markaana ka shaqayn jiray arrimaha la xiriira dhinaca bini'aadanimada wax badanna ku soo kordhiyey intuu ku jiray saxaafadda soomaaliyeed ehel saaxiibo asxaab iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka soo qayb galay aaska allah u dhaxariiste wariye maxamed ciise koona oo ka mid noqday saaxiibadii shalay aan ku weynay qarixii ka dhacay isgoyska soobe ee magaalada muqdisho allah u dhaxariiste maxamed ayaa halkan lagu aasay waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya ee lidi ka hadlay goobta waxa ay sheegeen in uu ku suntanaa shaqaynta arrimaha bini'aadanimada waa kuwan qaar ka mid ah ehelka oo arrintaa ka hadlaya iyo sidoo kale saaxiibadiisa dhinaca warbaahinta ilaahay raajicuun ilaahay aa u naxariisto maxamed ciise koona aniga marka laga tago bahda saxaafadda waxaan ahayn saaxiibo iyo niman xaafad kusoo wada koray oo waqti dheer isyaqaanay runtii muddo ka badan 25 sano ayaan isnaqaanay isku xaafadan kusoo kornay isku mar ayaan shaqadooda bilaabnay warbaahinta idaacadda sin baan kasoo wada shaqeyn runtii wuxuu ahaa qof aada yani u akhlaaq wanaagsan si gaara saaxiibkay maxamed ciise koona oo ahaa nin saaxiib aada qaali iigu ah aada si gaar aan isaga warqabnay si gooni ay ii damqatay ama dareen gooni ah igu lahaa geeridiisa waxaan ilaahay ugu rajeynaynaa naxariistiisa oo waxaawaaye inteenaana dhiman doonta kuwa nagu horreeyaa dhintay oo dhimashadu wax maaragta qof muslim uu inkiri kara maaha ehelkii qaraabadii uu ka tagay si gaara waxaan leeyahay ilaahay sabri iyo iimaan iyo beddel khayr qaba ha siiyo bismillahi raxmaan raxiim inaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuun marka hore dhammaan shacabka soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan qoyskii uu ka baxay walaalkeen maxamed ciise koona iyo bahda saxaafadda uga tacsiyeynaya kullu nafsin daa'iqatulmowt intaas kadib maxamed ciise koona allah u naxariiste wuxuu ahaa wariye aqoonyahan ah waxaa wada nooleen xilli aynu waxbarasho ku jirnay magaalada khartuum ee caasimada dalka suudaan jaamacad garden city loo kasoo baxay mass communication soo bartay koona wuxuu ahaa nin mar walba jecel in uu arrimaha bulshada warbixinno ka diyaariyo qabrigiisa allah ugu aaseeyo nasiib uma yeelan 10 daqiiqa kahor qarax intuu dhicinayo soo wacay wuxuu dhahan kulanno isku imaan markaas waxaan dhahay niyaho baa gurigaan joogaa bal aan ka dhiganno caawa sodhaniga inaan arkaan jeclaan lahaa inaan ku arko markaas waxaan dhahay bal caawa aan isarkaynaa shaqo iu diray nin shaqadiisa ku wacanoo ahaa shaqo oo biri lahay udhani arrintaas iga caawi nasiib uma yeel marka inaan la kulmo laakiin telefoonka qofkii ugu horreeyay meydkiisana arka wana ahaa isbitaal madiina soo xaqiijiya walaalkii allah u naxariisto ifka wuxuu uga tegay mahanad walaashay sooda oo xaaskiisa ahayd ilaahay oo boogdhayo qalbiga daal loo waasay sidoo kale walaashiis oo ku nool xaro dheere waa halga gabar oo hadda ku aabe eedo ifka saarana iyadana ilaahay ha u qalbi qaboojiyo waxaan la yaab allah u naxariisto dhammaantii naga wada dhintay walaalkeen maxamed ciise xasan ahaa nin soomaaliyeed oo bulshada soomaaliyeed iyo bulshada saxaafadda ka shaqaysa ahay aada u jeclaayeen kuna geeriyooday musiibadii shala dhacday samar iyo ma allah naga siiyo walaalayaal sidaa la socotiin hal cunugu adduunka uga tegey aabbihii hooyadiin hore u geeriyoodeen marka adduunyada gaabideeda iyo waxaad dareemayna ma taqaana iyo inaanan haddaa la kuurayahay la isdhaafaynin qof walba uu dhimanayo ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya oo lagu magacaabo nuuruddiin culijoog waxa uuna ka sheekeeyey wada shaqayntii soo dhex martay raajicuun ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo wiilasheenna aynu shalay ku weynay masiibadii argagixisadu ay u geysatay ummadda soomaaliyeed iyo dadkii kale ee faraha badnaa ay ku dhintayba dad qaaliya oo dhallinyaro abaa inaga dhintay si gaara aniga geeriday taabanaysa waxa weeye ninkaan walaal ahayn walaalkii saaxiibkay maxamed ciise koona ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo haddii alla ku run yahay halgamaya oo hooyadii aabiiba hore u waayey walaalkiisii ugu dambeysayna uu dhowaan geeriyooday ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalkeen innagana haynu uga daba naxariisto wuu ka waraabinayaa gacan ka xaqdana baa dishay allah u naxariista ayaan leenahay maxamed ciise koona innaa lilaahi wainnaa ilaahi raajicuun xasan kaafi xaaji maxamed isbitaalka xoogga muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada
ولا سودك أبكى ذهب شيل سياد سفدو العجو قدرته مرك أدل سودك تو أبليكيشن كذهب شيل أدل عك الدريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكل سهلية إن ستحت شراء وجر يا أدل عك الدريسو عن وح خدمة أهل قاعدة ذهب شيل هالفضي دي هاجمالية ديت.